Assalamu alaikum, kusoo dhawaada channelkeena Menopause-ka. Channelkeenu waxa waay Menopause-ka waay, laakiin qof kasto ayaa loogu talagalay nin iyo naag way sameyn karaan. Marka subscribe saar si aad u gifinin waxyaabaha aan soo saari doono ee ku saabsan exercise-ka. Exercise-kan waxa badanaa dadka oo qantan jirka aan nin ama naag qantan jir iyo waxyaabahaas wixii ka sareeyo. Why? Ama afartan hadda hadaa jirto adiga exercise waay oo murqaha dhiska iyo jirkeena iyo daafaca muxuu ahaa murqaheena lafaheena marka naagaha menopause-ka marka ku dhaca waxyaabaha badan ay dareemaan oo muxuu ahaa ku saabsan lafahooda hoos u dhacay murqahooda dabcayo waxyaabo badan ay dareemaan marka waan ka soo hadli doonaa horeyna waan aga soo hadalay channeladeenii hore marka kana fiirso hadda si aad aga faa'iidaysato channelka exercise-ka ee menopause-ka ama qofkii oo qantan jir ama dadkeena muxuu ahaayey murqahooda u baahan dhismada ama lafahoodana u baahan caafimaad fara badana ku jiro marka aan samaynayno exercise-ka menopause-ka keliya ma ahan wax badan u baahan aan ka faa'iidaysanayna marka aan faa'iidada isla wada wadaagno si oo muxuu ahaa markastaba aan caloosha weyn iyo berida iyo waxyaabaha lugahan waaweynaad aan isaga baabi'inno aan murqahan u dhisno haddaa caato tahay iyo haddaa cayilan tahaba murqaha dhismo ayay u baahan yihiin markasta marka maanta waxaan samaynaynaa waxyaabahaneytood haddii aadan qabin kuwan oo muxuu ahaa miisaanka saan gacnaha loo qaadqaadayo dhib ma ahan miisaanka keliya inaad ku samayso ma ahan waxaa ku samayn kartaa dhalooyinka biyaha ku samayn kartaa ama laba gasac oo yaanyada ku samayn kartaa marka dhibaato ma laha maanta waxaan samaynaynaa marka istaagaysid waxaan ku samaynaynaa kuwaanitood gacmahaanitood si aan u dhisno ay marka istaagaysid muhiim waaye in oo adiga aad toosnaato ay jilbahaadan ka aadan ka dhigin jilbaha xoogoo dabci ay dhabarkana dhabardaacaha isku yeelin dhabarkaaga saan ka dhig markastaba si aad waxaanitood u samayso marka hadda waxaan samaynaynaa gacnaha waaye gacnaha si aan u dhisno garbaha aan u dhisno marka muhiim in aan saan markasta u sameyno si aan usoo jeesto aa idinkana ii aragtaan hadeertanitood muhiim waay marka saan si aan u sameyno mar walba gacmahanitood aan u dhisno murqaha waxaanitood wax oo aa isleedahaa waxaan wax fudud waay laakiin ma fududo markaa sameynaysid waxaa ka dareemaysaa garbaha meelahana ka dareemaysaa xanuunkanitood marka dee jilbahana saan u kala qaad jilaha muxuu aha lugaha meesha dhigaysid iyo garabka waa inay isla sinaadaan markas mar walbaba saan ayaa samaynaysaa aye tartiib wuxuu ahaay tartiiba u samayn kartaa waxyaabahaas saan u samee haddartan waxaan u jeesanaynaa dhinacaanaan u jeesanaynaa si aan iskula socono ay saan labada lugood saan u kalqaad danaytood saan u hormari mar walbaba saan ay dhabarkana dhabardaacaha ka dhigin dhabarkaaga toosi markastaba markaa samaynaysid muhiim waxaa ah dhabarkaaga inaad toosisid ayaa muhiim ah ayay muxuu ahay teeda kale lugtaanitood hadda saanaan u samaynay samee ilaa 10 jeer xisaab keligaa maskaxdaada ka xisaabso ilaa 10 jeer bedel haddana lugta kale ayaan u bedelaya aniga hadeertan muxuu ah sidoo kale 10 jeer ayaan saan u samaynaynaa ayay markaan saan hadeertan u wadno gacmaha waan bedelaynaa iyadane saan markaan u samayno hadda gacmaha saanaan u samaynaynaa gadaal aan u dhigaynaa markaan gacmaha samayno gadaal aan u dhigaynaa si aad ii aragtid gacmaha garbahaanito si aan u dhisno garbaha gadaal ay markastana dhabardaaca dhabarkaaga ku samayn dhabarka toosi haya calooshan soo dhuuci calooshan ay dhuuci ay biridana dhuuci si aan dhab u siino biridana ay u adkaanto dabada ay noogu adkaanto aa muxuu ahaaye oo calooshana murqeeda aan u dhisno markastaba dhuuci haya gadaal u dhig haddana 10 tirso adiga maskaxdaada ka tirso 10 aan saas u samaynaynaa gadaal aan u dhigaynaa markastaba 10 kii hadda waan samaynay hadda maxaan samaynaynaa saan lugaha saan u kala qaad haye saan You can find instructions in the help section of your list. Hey, how does that look? Waxaan samaynaynaa waxa ay squat waxa la dhaho squat waxa waa wax adoo fariisanaayo kale aan samaynaynaa ay marka saan u sameeysid mar walba 10 xisaab ama hadda 10 samayn karin waxa xisaabaysa 8
ay hadartan waa isku soo dhaweeyneena saa marka isku soo dhaweeyneen garbaha ayaa saan u kala qaadayna markay waxaan saan garabka xusulka waa inuu runtu kuugu dhaganaado xusulka isku keen ay hadaan garab kan aadan qaadi karin saa waxa waaye iska dhig kaligood samee oo doona waxba talaba qaadin kaligooda sameyn kartaa garbaha saan u sameyn kartaa aad saan u sameyn kartaa kan garbaha waa marka garbaha aad ku dhiseysa saan aad u sameynaysa ay kan kana toban xisaab ay hadartan waan sii jeesanayna dhinacaan ayaan u jeesanayna waxaan sameynaynaa adoo gambarku fariisanaya camal asaan u fariisa adoo gambarku fariisanaya camal ay halaha gaarsiin karto gaarsiin mar kasta qasban ma ahan inaad ilaa hoos fariisatid ay afar gacmaha horaa u taagayna hadartanito gacmaha hore markaa u taagtid safarka dambe gacmaha gadaalaa u dhigayna tartiib u samee tartiib u samee tanito waxay u fiican tahay cajilada ay garbahaanito saan u taagayso garbaha mar walba asaan u sameynaysid muhiim waa hadda garbahaan saas u dhigayna sidii oo kale aad u fariisanay laakiin ilaali dhabarkaaga ilaali dhabarka mar walba ilaali waxaa samayn kartid samee haddaad samayn kartid tartiib u samee middaad samayn kartid ay waan soo jeesanaynaa hadeertanayto waxaan samaynaynaa dhulka ayaan ku rogmanaynaa dhulkaan fariisanaynaa gilba jabsi si aan u sameyno marka muhiim waxaa ah gilba jabsi markaa samaynaysa inaad iska fiirisid dhabarka si uusan kugu xanuunin hadeertan gacmihii waxaan kor u qaadaynaa dhaladii ama miisaankii mid alla midkaa qaadi kartidba mar walbaba toban xisaab tan keliya waxaa jilba jabsiga keliya wuxuu yahay wuxuu ahaay exercise oo jimicsi ah oo jirkaaga u fiican toban ayaa xisaabaysaa gacantaas ay samaysay marka gacanta kale sidii oo kale sidii u xisaab markastaba ay gacantan toosi haddaad toosin kartid garabka mararka qaar waxaa laga yaabaa labada garbood inaysan isku mid ahayn midka kale midkan uu ka duwan yahay marka saan u samee ay toban xisaab toban haddaadan toban samayn karin samee waxaa samayn kartid haddaadan gadaal u dhigi karin intaa samayn kartid samee muhiim waaye laakiin mar walbaba in aan saan u sameyno ay hadeertaan waan dhigaynaa lugta oo muxuu ahay midigta ayaan kor u qaadaynaa intaad taagi kartid waa inaad taagtid guriga guri yar waaye laakiin saan ay toban xisaab taasna intaa samayn kartid ay muxuu ahay garbahaaga iyo muhiim garbahana xoogo xusulada iska ilaali ay toban xisaab toban daadan samayn karin sideed gee sideed hadaadan geyn karin shan gee maanta maalinta kale waxaa samaysaa saddex saddex tartiib tartiib u kordhi mar walbaba intaa samayn kartid ay hadartan waxaan samaynaynaa lugta kale saan tartiib tartiib mar walbaba garabka iska ilaali iyo dhabarkana toosi dhabarka dhabardaacan ha isku yeelin korna ha u toosa ha u qaluucinin dhabarka korna ha u qaluucin hoosna dhexdhexaad ka dhig si oo muxuu ahaa dhabarka kugu xanuunin mar walbaba waxaa naytood waxay u fiican tahay lugaha simaha meeshaan cajiradaa naytood ay u fiican tahay ay hadeertaan waxaan samaynaynaa waxaa si oo dhabarka uu noogu jiido tartiib dhabarkaa ii kala jiidmo xoogooya hadeertaan ma aragtay waxaa waaye dhabarkaas kuu kala jiid maayo iyo gacmihii oo aad kaba jiiday si aad u fiiriso mar walbaba muhiim waxaa ah in oo adiga aad muxuu ahaa waxaa qaban kartid aad qabatid waxaadan qaban karin ha qabanin hadeertan waxaan samaynaynaa dhinac dhinac ayaan u jeesanaynaa adoona muxuu ahaa calooshana dhuuci caloosha dhuuci mar kastaba
menopause ka markuu kugu dhaco waxyaabo badan aad dareemaysaa waxyaabahaas badan aad dareemaysid waxa waaye dhidid fara badan aad dareemaysaa oo shax kaasoo dhahay mararka qaar adoonan filanaynin waxaad dareemaysaa xanaaqaada inuu badanaayo waxaad dareemaysaa muxuu ahaaye wadna garaac fara badan waxaad dareemaysaa lafahaagii oo daciif noqonaayo waxaad dareemaysaa murqaha daciif noqonayaan waxaad dareemaysaa madax xanuun iyo xanaaq fara badan oo aadan qabi jirin iyo adoo dhan aada isku buuq noqonaayo marka muhiim waxaa ah in oo aad iska shaqaysid annagaa ka shaqayn karno menopauska sidii oo aan wax aga qaban lahayn laakiin markaa isku aragtid mar walbaba oo wax cusub oo aadan qabi jirin aad isku aragtid dhaktarkaaga u tegaysaa dhaktarkaaga u tegaysaa ay ma waxaa muhiim ahaa darteen inaad si caadi u fadhiisatid oo maxaa markaa fadhi sidaa u fadhiisan kartid u fadhiiso gacantaanitud oo midigta ah dhulka dhigood gacanta kale saas ula iska kormare tartiib intaad jiidi kartid si oo dhinaca dhan oo u jimacsamo ay tartiibkaaga tartiib tartiib murqa hadaadan jiidi karin muhiim waxaa ah in oo dhaktarka mar walbaba aad la hadashid haddii waa lacada oo operation yar lagugu sameeyey dhaktarkaaga kala hadal haddii operation lagugu sameeyey ha samaynin adoonan hubin inaad samayn kartid iyo in kale muhiim waaye haye hadertanitood garabkanitood labada garbood isku mid ma ahan markaad jiidaysid waxaad dareemaysaa labadaada garbood inay kala duwan yihiin midba midka kale oo ka duwan yahay ayaad dareemaysaa hadda labada lug dhinac kale usameysi aad dhan gacantaan kalena asaan u samaysid hadaa dhinaca bidixda dhinaca bidixda iyo jiid maayo hadda dhinaca midigtaan jiidaaya aan muxuu aha jimcinayaan tartiibkaaga markaa samaynaysa indhaha isku qaba si aad wax fiican aga fikirtid adaba badku dabaalanaya camal ka dhiga wax fiican oo adiga aad jeceshaa inaad samaynaysid camal ka fikir mar walbaba hadda waxaan u jeesanaynaa dhinaca netod si oo muxuu ahaayey tartiibkaaga aad u samaysid sidaa samayn kartid mar walbaba u samee waxaanayto tartiib intaad samayn kartid samee tartiib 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 ay meeshaa waxay u fiican tahay caloosh ayay u fiican tahay tartiib calooshay u fiican tahay tanaytood inaysaan u jiidid mar walbaba murqaheenoo dhan ayay u fiican tahay menopauska waa annaga inaan ka shaqayna sidaan wax yeeli lahayn menopauska annaga inaan ka shaqayno marka kaamaradaydaan soo jeedinaya si oon ugu jeedo waxaan samayn lahaa hadeertaa waxaan samaynaynaa waxaan u maleynaa inaad ii jeedid daada ii jeedina waxaa waaye labada lugood dhulka saan u dhig gacnahaagana dhulka dhig haye waxaan samaynaa si calooshanitud caloosha dhuuci dabadana dhuuci marka waxaan samaynaynaa saan oo kale saana toban jeeraa samaynaysaa haddii aad samayn kartid tartiib dabada kor usoo qaad dhuuci laakiin isku dheji dabada soo dhuuci oo wax kaadid isku celinaya camal ka dhig kor usoo jiid kor uqaad intaa qaadi kartid tartiib dhulka dhig a muxuu ahay feeraha xabad xabad dood xariirka xabad xabad dhulka ha u tago tartiib neefsana neefta ha isku celinin muhiim ay haddaadan samayn karin ha isku dirqayna waxaadan samayn karin jirkaaga mar walba la soco wuxuu samayn karo waxaasu samayn karin ha samayn ha ku dirqaynin dhaktarkaagana mar walba la hadal oo u sheeg arrintaada kala hadal menopause inuu yahay in kale si aad ku ogaatid marka hore dhaktarka kala hadal arrinta si aad ku hubsatid inuu menopause yahay iyo in kale marka markaad saan samaynaysid waxaad dareemaysaa caloosha inaad dhuucinaysid ay meeshan biridaanisa soo dhuuci kaalid wax isku celinaya camal ama dhuusada isku celinaya camal iska dhig oo saa dhab isku sii marka hore markaas kor usoo jiid tan waxay u fiican tahay caloosha way dhuujinaysaa dabada way dhuujinaysaa ay nin io naagu way u fiican tahay waxaan ito pelvic floor exercise ay dhahaan dadka muxuu ahaay magaca ay ugu wacaan ingiriiska marka pelvic floor exerciseka waa wax muhiim ah dhabarku u fiican yahay kaadida xagga kaadi galeenka hadii kaadi galeenka kaa dibacday ama dhuusada si kaasoo dhaafayso way u fiican tahay pelvic floor exerciseka marka
saano kale ayaa ku wadeysa marka dareentid waxaan sameeyneena jimicsi jimicsigaas ay tusi oo muxuu ahaay jirkeena aan u jimicsano marka waxaan dhan aan sameeyay muxuu ahaay waxa sameeyneysa labada gacmood kala tag wax oo labada dhinac kala isan oo kala dhig adigan dhan hal dhinac dhinac madaxa dhinac u jeed jilbahaana dhinac kale si aad isku aad u jimicsatid iskala jiid allah iskala jiid kaas ay tusi samee marka xisaab maskaxdaada ka xisaabso ilaa iyo toban tartiib haye dhinac kale u jiitaa dane dhinac kale isku jiid saano kale maxuu ahaay dhinac kale isku jiid saano tartiib madaxa maxuu ahaay waxaad dareemaysaa dhabarka xoogo inaad u bageysid aad dareemaysaa markaasaan yeelays aad ku raaxaysanaysid dhabarkaada oo kala jiid maalin in naag way sameyn karaan naagaha keliya looguma talagelin sameeya kulligiin si aan waxaa murqihiina oo dhistaan haye hadartaanaytu kala jiidmada keliya aan oo harabtay ee channelkeena si aadan u gifinina subscribe saara hay mar walba waxaa sameysaan biyana caba neefsada neefta maxaa isku celinina markaa sameynaysi marka hadda waxaan oo haray kala jimicsiga keliya waayo lugaha saan u kala qaad garabka saan gadaal u dhe haddaan dhihi karin muxuu ahaay waxaa samayn kartid keliya samee laakiin kalena saasoo kale haye garabkaanaytood hortaada soo dhig tartiib saan usku kala jiid jilbahana baqbaq kaka ka dhigin tan kalena saasoo kale garabka saa u kala jiid gadaal saas u dhe tartiib tartiib waa dhammaysana exercise kana ee subscribe saara si aadan u gafinina waxaad kala kulantaana noo soo sheega ayay soo dhowaada channelkeena menopause-ka.